Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Cadaaday xarunta ku meel gaar ku ah galmudug, isla markaana u joogay xalinta khilaafaadkii soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka galmudug, ayaa waxa ay ku baaqeen in laga dhex baxo arrimaha la xiriira maamulkaasi galmudug, isla markaana waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in magaalada Cadaaday xarunta ku meel gaar ku ah galmudug laga soo saaro dadka qaska ka dhex wada, waa sida ay sheegeen, isla markaana waxa ay ku baaqeen in aan madax la isku gelinin madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka galmudug. Xildhibaanada ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Qaydiir iyo gudoomiye ku heenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Abshir Bukhaari. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaadato xalinta khilaafka maamulkaasi galmudug, isla markaana waxa ay sheegeen in aan loo baahnayn in khilaaf hor leh laga dhex abuuro. Waxaa nasiib darra maantii la dhisay ilaa maantay inaysan galmudug wax horumara samayn, ka nasiib, ka nasaar, ka natuur, ka nacli, ka nabadal ayay ku jirta. Waxaa nasiib darra afraada raggii loo dhiibay maamulka inay markaan shalay ku dhexdhexaadinay oo markii hore gacanta isku saarnay oo la wada qadeeyay oo la isxaal siiyay oo la isdhudhunkaday oo la yiri aan xalay ku kala seexnay wixii aad ku wada shaqayn lahayd oo la isku qabtay si aysan u laaban si hore loogu socdo inaan road map baan u samaynay. Wixii lagu heshiiyey in la sameeyo saaka markaan isku nimid waxaa naga hortimid. Ma wiin noogeen anu inaan madaxweyne yahay ninkii madaxweyne ku xigeenka maadaa madaxweynaha ha wuleeda noomaad sheegina maya in maleeshiyaadka hubaysan ee aan ciidamada dowladda ka tirsanayn ee deegaankan magaalada Cadaada soo yimid dhiilada qalalaasaha siyaasadeed awgeed in aad dib u celisaan oo ay ku noqdaan deegaamadoodii, ciidamada dowladduna inay ku noqdaan ayagana xeryahoodii. Xamdawukar Xasan Xamdidoor, Radio ITV, Gesiti Kebal, Johar.